يا ذاكر الأصحاب كن متأدباً واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدباً واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك aldcnu fi <ip> lculamaa culamada la duro waxay noqotay yani maantay shaqo amba wadiifo ay dadka qaarkood iska qaadaan oo iskaga hadaaqaan har yahamin walidaalika kuwa ayaan iska xamaasaysan calaa kayri lhudaa iskaga xamaasaysan intaas ama saacadaha waqtiga oo dhan intaa waxay durayaan culamaa lmuslimiina min ahliisunnati waljamaacati waxaad kaloo d ogaataan aayaal qadxiga aba duritaanka fil culamaa la duro waa waddo dadka iishay ee xaqa ka iishay ama dalaalka iyo baadida u iishay wadda ay maraan oo jid ay qaadaan weeye dacniga culimmada la dacninayana ma ahan dacni shaqsiyadooda ku saabsan ee waa dacni fidiin diintood la duro wey iyo dacwada ilaahay ay xambaarsanaayeen iyo diintii ay u nasab sheeganayeen oo intisaabayeen ay difaacayeen walidaalika noqotay jinaayo أما الدين بوين أي كل نقطي علوم هذا الله أي علوم هذا كل نقطي يعني الدين بوين أو ذاتك وجرع علوم هذا في صور الاعتقاد أو جهاد لا ضحاوي نحير وعلماء السلف علوم هذه هراء السلف كمن السابقين أكوي هراء يو من بعدهم عدي كده ما من التابعين التابعين تي أهل الخير والأثر وي وضد خير صاحب يا أثر يعني حديث الرسول عليه الصلاة والسلام قال وأهل الفقه geey istimbaadka axkaamtana dadka u saaxiibka waa iyaga iyo wa nadar diintood la eego il wanaagsanna lagu eego caafimaad qabta kuwaas buu yidhi daxaawi laguma sheego ilaa wax quruxsan oo wanaagsan mooyaane haddii aada ka hadlaysa kuwaas wax wanaagsan maad ku sheegaysaa lidaalika uu yihi waman dakarahum bisuu'i ciddii ku sheegta xumaan culummada hore iyo dadkaasi ahlukhayrka ah ee dariiqadoodii haya fa huwa calaa kayri sabiil jidkii caddaa ee wanaagsanaa ee rabbiiyo rasuul ay ka ballameen مدان هينوي سيدة وشيخ الطحاوي رحمه الله في عقيدته المشهورة عقيدة الطحاوي من عساكر الدم الشقاسون في يري واحد وقتاب ويري إلهي هن وافت يوانا جي فق جي مارتي وحكة سويلاه رالك يها يتقود يسات هذا ضبطها لحوم العلماء هي اللي بكا حلو مذا وحنا يعني مصمومة ومثل سميسن بيري أو سميسن caadada ilaahay ee dhaqanka ilaahay looga bartay kuwaa culimmada hilibkooda ama yani cirdigooda gala caadada ilaahay looga bartay ee dhaqanka looga bartay waxaa wey kuwa inuu ilaahay fadeexeeyo oo ceebeeyo ayaa ilaahay looga barta kuwa nusqaamiya culimmada sharaftooda kuwaa waxaa ilaahay looga bartay inuu ilaahay nusqaamiyo maxaa yeele liana alwaqiicata fiihim culimmada lagu dhaco waxay weliba beri ka yihiinna lagu sheego amrun cadiimun wa amar weyn nftir iyo يخيم خيم وانا وحي لهيدتك امره امر الله خلافي اي نغني ساوي عبد الله بن مبارك عليه رحمه الله امام الزهداء اي وحي رحق على العاقل قف كست عقل لو وحا صحيح وحا واجب الله يستخف بثلاثه صدع واحد انه زخلا توسط فضوديسن قف عقلك قف عقل له وحا واجب كو انه العلماء علماء والصلاةي iyo madaxda iyo wal ihwaani dadka walaalaha ee muslimiinta saddexdaa ha xaqiri saddexdaa hadaad xaqirtid caqligaaduma jooga weyn kaarba kagu dhacda alculamaa culmada loo jira waa culmade waynu soo marnay culmada wanaagsan laakiin waxaynu ndhi laakin culmmada qeyb ka mid a oo culmo laakiin la yihahdo laakiin xaqiiqa aan culamo ahayn baa jira ayagu oo muxaadara aakhirkeeda noogu imaan doonaa oo culama usuul loo yaqaany culamaadunya wa dirham laakiin culmada wanaagsan dadkii fududeysta أما ننكر علماء يبغض هذا عدي فضيسته يو ولا له بير يعني هدي اللي كونه تاس وحطول تسيس إنه قفق عقل جيسي تري فإنه من استحق بالعلماء علماء عدي فضيسته ذهب آخرته آخري سوى تكتبير حي العلماء عايز وكوي آخري إله كبري الدنيا آخرها نفتو ذكوية وما استخف بالسلطان ننكر ما دحونها ما راح هذا عدي فضيسته وحنا أنكسر قادم وإلى اللي تان ذهب الدنيا الدنيا سوى تكتير لبعض كل نورنا يقحوتي ستة سو waman istakhafa bilikhwan walaalaha muslimiinta cidii fududaysatana dahabad maruatuhu sharaftiisii iyo difaaciisii waa dhamaadeen maxaa yeele walaalaha muslimiinta way ku difaacayaan way ku hiilinayaan way ku garab istaagayaan dhib iyo dheef laakiin maalintaa keligii muslim ka noqotoo dhinac oga baxdid maalintaa way maalinta inkaarta ay kugu dhacdan rasuulkeena wuxuu yidhi ariga markuu daaqigay xoolaha midda geeska ka daaqda ee geeska u baxda ee keligeed meel daaq u doonata midaasaa yeydu iyo waraabuhu cunaa maa yeel mar haddaad muslimiinta ka baxdi oo keligii muslim noqoto dhinacaadaad jamaacadad ka baxdid waxaad noqotay qof markaasi ku dhacay nahyiga aynu tilmaamnay bal taa waaba sii dhaafta maanta alaalyaa kibaar culamaa almucaasiriin ayay bacd sufaha ay maaragtay meel kasta iskaga caayayaan oo iskaga haystaan qaarkood ay ku tuumeen jahaala inay jahli ka yihiin ifi lfiqi lwaaqic fiqiga socda

ila wxuu leeyay waladiina yuduuna lmuminiina wlmu'minaat bgeyra ma ktasabuu faqad ixtmaluu buhtana withma mubina kuwa ragga muminiinta o dumarka muminiinta ku dhiba waxayskasban oo ku dura kaawuuyiilah tabaaraka watacaal wuxuudusuqoorta saartay buhtan ama mubin been abuu iyo dembi isa cadra uwaasiyo ujeedadaay leeyhiiwaamaxay marky culmada duraa ujeedadooda waxa weeye in ay isqaad ku sameeyaan oay culimadii dadka ka leexiyaan oo ay markaasi noqdaan dadku meel cidla inay kusoo dhacaan maxaa yeelay hadii culimadu meesha ka baxdo o isqaad lagu sameeyo hay-adoodi yo sharaftoodii meesha laga qaada heybadoodii waxay noqonaysaa in culuma meesha ka baxdo culuma meesha ka baxdana maxay noqonaysaa waxaa la samaysanayaa dadku itakhada naasu ru-uusan juhaalan ضد جاهلين ضد خصما يسنا يا علا فريسا ما يان يعني مركز مركز يفسؤل ويدينيا يعني مركز يجوابيا يعني فضل وأضل أيقين ويدو من ضد كنا من سير الرسول كان عليه الله وسلام أو كت المامي توجتان كعلوم بين الأمة أما في الأمة أي توجان ونلاش أمة هذيك بحنا ورد مشريع أمة ولذلك أبو العباس الحراني ويرى عليه رحمة الله kuwa jahiliinta ee lagu salladay buu yihi tagfiru culamaa muslimiin culmada mslimiinta ana gaalaysiiyaan kuwa juaa ee sidaa lagu saladay sidaa dhaqan looga dhigay waa min acam munkaraad bay ku jirar m uu wend au aaka sidaasna waxaa weeye wuxuu kasoo jeedaa min alkhawaariji warawaafid aladiina yukafirun a mi wu kasoo jeeduii o uaaas ka keeneen وأصل كي أصول شي كاميرا قواعد كوحي خوارج تلو يغاني إيه الروافض الشي على حد قدبتي كوا سو قالي سيا مسلمين تي كوا دمارة علماء محي مركو قالي واعتقالي وإعتقاد آمي كوان إنا يقفين إنا يقفين إعتقاد آمي سيهين وإي دينتي تي كل حدين أي أقالي سينا يا ولذلك يتفق أهل السنة والجماعة وحسكوا وافقين على أن العلماء على أن علماء المسلمين علماء المسلمين تا لا يجوز تكفيرهم إن قال زين بنانى بمجرد الخض بمجرد الخض المحض قف برحلة أيوة أيضا ماشى الغفيرين أيه أيقوا علماء قلنا عي قف وقف كانوا عدي هاي قف كاس وما قال زين كربلية وعلى اتفاقه لسنا والجماعة يوري أيوة. أبو العباس الحراني عليه رحمة الله حي قف والبع قول كيس ولا فعل كيس أنا إلا الرسول عليه الصلاة والسلام أصل قواصة قف ضوضوب هذا الكيس والله قادنا يمركز سمتشرو إلا الرسول كلا عليه سلامة وسلام متشر وبشر يعني قف كان يخضي ويصيب لكن رسول كسيدا وخلاف سين أصو رسول كنا إن عليه سلامة وسلام وحيد إنك حاكم هدود دداله أو قفو فله يعني أجر هدود حق أسيبنا أجران أي رسول عليه سلامة وسلام بيه وحنا خضع أنا كيني كره هلمان يسموه سين يقف عاديا أنت الى هنا وارد ربنا لا تؤخذنا إن نسينا أو أخذنا ولذلك صحيح أو حكوس ونادي بيري رسول كلا إنه يري إنه إله كوري إنه إله يرقد فعلته مر تو ربنا لا تؤخذنا إن نسينا أو أخذنا هذا إنه هلمان أما إنه قفنا رسول إله هو الناقب إلهي وحي قد فعلت وانسمي يسيداس مركو كوان يا أما waxaay ku gaalaysan ama ku darayaan waa qada ay ku dhaceen culummada qada aana keeni maya ina isqaadiyo sida uu tilmaamayo abulcabaas alxaraani caleyh raxmatllahi hadal kale uu iska leyahy shekh alislaam ibn taymiya aleyh ramatullahi waxaa waajib ku abuyir qof kastoo muslima inuu ilaahay xidriiriyo oo ilaahay weli ka dhigto iyo rasuulkiisa iyo muminiinta o weli ka dhigto sidaasna qur-aankaaba ku hadlayba gaar ahaan mu'miniinta la leeyahay weli ka dhigo waxaa ugu horeeya oo soo gelaya meeshaasi alculamaa aladiina hum warathat ambiyaa ee ambiyadai ilaahay dhaxlay kuwaasoo ilaahay yeelay bimanilai nujuum xidigaha booskooda o xidigahaasoo loogu hanuuno fi ulumaati lbari wlbari xidig ilaahay ka dhigay culmaa maanta beryahan waxaa lagu magacaabaa xidigo dad maarata iska yagoo dhaqancelis ubaahnaa oo maaragtay in la dbiya u baahna uaasidaalkutimaama bimlnuu diga culimmadaasuo ilaahiy tabaaraka wa tacaala dulmigai dadka ugu hanuuniyey oo markaasi u saaro markaasi biri iyo wanaag iyo nuur ajmaca almuslimiun wayyo aleyh raxmatullaahi calaa hidaayatihi inay hanuunsan yahiin culummadii hore iyo dariiqadoodii kuwa hayay ayaa muslimiintu isku ijmaaceen maxaa yeele buu leeyahay ummadda nebi maxamed aleyhi isalaatu wasalaam culumadeedu ayagu waxaa weeye waa dadka muslimiinta dadka ugu kheyrka badan laakiin ummadihii hore umduuummadihii hore dadka ugu sharka badnaa culmmadoodu u ahaa alyahuud wnasaara iyo wixii ka horeeyay amaa ummadaani kuwa ugu khayr badan waa kuwe culamaahum wey sida uu sheegay ibnu tamiyat aleyh ramatllahi ramatan marka dacnculmaa sida abu dardaa u sheegay iska ilaali buuyidi inaad liidid culmmada aw xabaa kasoo qaadi wd maxaaylul fi nuurlahibay kafiiriaw nur ilaabaka iri hadday hal mar ku eegaan intaad durtay culimmada inkaar baa kugu dhacaysa weya macnuhu ilaahay baa meel xun kugu dilaya ilaahay baa cuduro an la aqoon kkugu salladaya qofkay tilmaamaan culimmadu oo ay dhahaan sidaa weeye sidii waad ku dhacaysaa maxaa yeele ilaahay baa garab jooga marka nuur ilaahayma ka fiirinayaan wax kasta dhexdiis marka taasna waa mida qof kastoo muslima oo maanta jooga inuu ku baraarugo ay waajib tahay maxaa yeeley hadii culimmada meesha ay ka baxdo ayaa soo haraya ru-uusun juhaalan sida rasuulkana caleyh isalaat wasalaa kuwaasaa la saaranaya taajka ayagaa la leeyahay nooiftooda waa la weydiinaya mana xeshoonaye dhihimaye ma aqaane u waa isku kallifayaa wuxuuse awoodin markuu isku kalifo ayuu dadka ufutwoonayaa bikayri cilmin waxaa kaloo rasuulkuna sheegay in dadka waxsheega ama xukumada ay saddex yihiin laba ahlu naar ay yihiin midna ahlu janno u yahay xataa ninkaa su-aasha la weydiinaya xataa hadduu xaqi waafaqo waa ahlu naar isagoo jaahilao masaladan la weydiiyey uusa deliilkeedii iyo naskeedii ushayn intie la weydiy uu ka jawaabo jawaabtaasna xaqiba ha waafaqde waa ahlunaar wey sia rasuulkana aleyh isalaatu wasalaam maxaa yeeley markii hore wuxuu umaray dariiqa aan ahayn dariiqadeedii o ah jahli buu umaray marka wax ku jawaabaysa calaa basiiratin waa inaa ugu jawaabtaa marka kuwa ahlu naarka ee labada waa kuwe mid xaqii inta bartay xaqii aan waxba ku xukumin oo xaqii aan ku dhaqmin iyo mid aan xaqii aan baran oo jaahila haddana dadka xukumaya ha waafaqa xaqa ama waafaqi ahl narway ka ahlu jannaha waa kee waa mid xaqii ilaahay baray oo markaasi xaqii dadka ku kala xukumaya siday culimada u dhaheen xadiikaasna uu saix yaha marka taa iyadoo ay jirto o aynu soo marnay culamaa muslimiin oaynu sifooyinkooda kasoo hadalnay iyo sidii waxyaalaha looga baahan yahay iyo ninka caalimka wuxuu yahay wanaagsan dariqada looga waxa asaga looga baahanya soo tilmaanay dariqada dadka marata ku ra dariada a ku raacayaa aynu soo tilmaanay in ka wax laga sheego ama la duro aysan banaanana soo tilmaanay waxaa jira walaalayaal kuw kuwa ilaafsan kuw kuwa anu soo tilmaanay khilaafsan oo layihahd culamaa dunya wadiner waa culmo korka yani artifical wy yani waa b qaar dadka maanta waay ku dhahayaan haday culmo sidaa yihiin yani culmadii maaaiu ilaafayaa maanta waa aa ku lin kuwa is haysta maahan culmadu isma khilaafta wanaagsane adkuwa aad culmo mooday baa iskhilaafay marka waxaad mooda ina culmo yihiin adaa marka ismoodsiiyay ina culmo yihiin rayigaadaasaad ku socotaa marka ee culmada xaqa wata isma khilaafaan hadday iskhilaafaan kilaafkooda waa mutanawic waa khilaaf noocyo ku dhisan adagoo sidaas noocyada iskugu khilaafana way wada socdaan oo alesalaawaala saooa adlaj maayel jahliu waa laba walaalya jahli qofkan su hooyadii ku dhashayu yahaya usan waxba baran iyo jahli qofku wuxuu markuu bartay wwaxaabartayay keenayeendiinta uu bartay waxaay tilmaamsaoo haduusa ku dhaqmin ruux isagoo diinta yaqaan diintayo cilmigaa uu bartay waxay u tilmaameenna hadduusa ku dhaqmin qofkaas waa jaahil sida ibnqayimuu sheegay curfan sharcan waa jaahil qofkaas curfanna waa jaahil xaqiiqatanna waa jahil bu al ramatllaahi adaar saada مرك رسول جن حديث كأسامة بخاري مسلم يسوع صاره يا رسول الله عليه الصلاة والسلام وحي يؤتى بالرجل يوم القيامة أصو قوات الماء علماء حن حن ما لنت قيامه حلا لا إيمان يا نبلا لا إيمان يا فيلقى مرك أصل في النار نار تدحل هذا الغطوريا فتندلق وحى صوت هذا أقتاب بطنه على شيء سمن عرك أي صوت هذا فيدور بها ولا وريجيا من عرك يضبط كذا يعني كذا caloosha kasoo dhacay ayuu jiidanaya oolawareegaa amaa yaduuru ximaaru firax dameerku si ola wareego shiidaha markwa lagu iida lalawreejia fa yjtamicu waxaa kusoo kulmaya o soo aadayay ilayhi ninkaani ahlunaari naartaa dadka kula jiray oo adduunka ku yaqaanay ayaa kusoo kulmay kugu soo urura fa yaquluna markaas leeyihiin yaa fulanu maa laka war hebelow mxaa kugu dhacay lkumsumaad ahayn tamuru bilmacruufi wanaaga dadka ki amri jiray watanhaa ka reeba canilmunkari umaanta waay sheegeen addunkasu yaqaaneen naarta iskula jiraan ninay culmo uhaysteen wey marka waxay dhaheen dhaahirkiisiibay ku xambaareen waxay dhaheen somaada ahayn ninkii wanaaga dadka usheegi jiray xumaantana ka reebijia maxaa naarkusoo geliyy janaalra meel waaweynlluge fa yaqulu bala blha sidan waa samaynjir dadka xumaanta waa ka reebi jiray wanaaggana waa amri jiraybala ha كنت أمر بالمعروف وأنا قدرت كأشيء فلا آتيه لكن أنا أقول ما إيمان كتير هناك أيقون بقول شيء يا صلاة إلهي كعب صلاة الله لكن أنا أقول لها كم عبصرة وأنها وحن دتك كريبي عن يعني المنكر حمانت حمانت إسكدا بنت إسكدا زند إسكدا قتل إسكدا حنت إسكدا دتك ساسا لا حمانت ما دتك كريبي يعني. لكن وآتيه أنا الله إيماني أنا يقول حمانت الله إيماني مارك بخاري مسلم بسوساري يعني حديث كان حط ما يا أوقفكم يا يسأل يعني علم غيقان حط يا ضد كان علم وبريكو عمل فريم حمانت كريمان أيقوا السمية وناجي ضد كوشيجان أيوه ويعني والشمع سد النوي من دونت لكن أسو الجبني رسول كان حديث كلا عليه سلطة وسلام وحكو إن أشد الناس عذاب يوم القيامة ضد كمال أنت قيامه وعذاب عالم وين ولم ينفع علمه علم جيسوس عن فعل وس علم جيس كل رقمين كاسادتك وعذاب كدرا وكايدو مثمر حيث قوت المامي لذا الرسول عليه الصلاة والسلام إلهي كبر يجري علمي أن وحما اللهم إني أسألك علما نافعا بورنك رسولك علم واحترى الله قد رقمه وأعوذ بك من علم لا ينفع إله وحن كامل قلي علمي أن وحبطرين. يعني الله قد رقمه كاسو وبالا يعني لباتو كون غنية حجة عليك أيو كون غنية رسولك عليه الصلاة والسلام حديث كلا وحلو قوري إن معلمنا المها كم زياد من اللبيد من يا صحابي رسولك لا كم إذا يا رسولك لا يبا الشيخ وحياله أيو يا مال وحو كالو كشيكي يا رماها كم إنو علم تجي دون رسولك كشيكي مركا سامحا نقول يا رسول الله وكيف يذهب العلم علم سيدي وتجي يا ونحن نقرأ القر ونقرأ القرآن أخرين عرورت أن نقرأ القرآن كأخرين وأن نقرأه القرآن أخرين وأن برئن أبناءنا عرورتين ويقرأه عرورت أبناءنا عرورتين يعني عرورت القرآن كبريان أبناءهم عرورت هذا ساس كأب كأب عن القرآن كيسكو برئن الدين تيسكو برئن إلى يوم القيامة رسول كلا سمر كعلم جاود تجيه وابلس برئن قال في الثكلة أمك الرسول كلا وحيه هو يدا هكو يا زيادو زيادو إن كنت لا أراك وحنا همتكو يعني يكون ملا ما أنكو أحنكو أرك من أفقه رجل بالمدينة مدينة إن كوسوغان داتكو رجا كو وين أوفقي غا في عن إن أتكو تشرتا يا ملاينا أوليس هذه اليهود يهود والنصارى النصارى النصارى صوم أهانين بي يقرأون التوراة والإنجيل توراة إنجيل كو آخرين لكن لا يعملون بشيء مما فيهما يهودي النصارى واقوى وانا لا دقيين توريد ينجيل بين هر هر يهمن اخريان او كتب الى هي سو دجي كميدا يهودي النصارى كما ضقمان كتاب توريد ينجيل وحي اي تلماميا وا اسكه يعني وا وا وطن كتب ان فعي كو ضقمي ميان سو سداسمان معناه رسول و خو تلمامي علمي تاغي و خو حديث كاني وان لو دقمين عليه الصلاه والسلام احمد بن ماجه يترمذي طار يدارمي اي سو صار حاكم نو سو صار بها قنا اسغونو في المدخل الى الى السنن الكبرى اي عليه رحمه الله مركه حيسه و ختماميا ان علم تغيتاك سو اي كمي تامي انا لو دقمين با مر هدا علمي براتي وهذا دا كو دقمين علمي ما تقاني وا عليه الصلاه والسلام حديث ولذلك صحابه محمد عليه الصلاه والسلام اي سيده اسنا الى كمين جل جيرين cilmi aan waxba tarin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisaa wuxuu ku tilmaamayaa dadku hadday cilmigu ay yaqaana ay ku dhaqmi waayaan kaanamaa inay jaahiliin yihiin sida alayh salaatu wasalaam yid marka waa caalim xun oo cilmigiisa uusan cunficin sida rasuulkeenna caleyhi salaat wasalaam tilmaamaya abu dardaa baa odran jiray waxaa naftayda oga cabsanayo waxaa ugu weyn buu yidhi in ilaahay uu yihahda maalinta qiyaamaha yaa abaa dardaa abaa dardaao qad calimta وادبرته وحباد برته أبو الدرداء فكيف عملت فيها بما علمت شو حليل أبو الدرداء وحن كعب يا أبو الدرداء وليه إنه إلهي ويدي ما إنه إيراده أبو الدرداء وحباب برته وحاط برته سيدا وقول إنه إلهي إيراده كعب يا أبو سحابي رضي الله تعالى عنه وأرضاه وجعل الجنة مصفا تتكلم ما أنت علمك أنت سكبر تنقارك ويكفانا بق وحيو iyo shaq u qaateen abudardana saxaabatu maxamed ka mid ahaa oo zuhaadadii saxaabatu maxamed ka mid aha ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka cabsanayaa oo naftayda auga cabsanaya waliba waxa ugu weyn u ka mid tahay inuu ilaahay weydiiyo inuu yidhahdo abu dardao waxbaad baratay waxaad baratay sidaa uga camal fashay su-aal haliswey rabbigaana tarjamaanmaalintaas idinkaa hadal celiya ma jiro cali bin abialib baa ka sheekeynaya culummada xunxun radia lahu tacaala canhu waardaah bayhaqi abucabr dani ayaa soo saaray inkasdafiku iralakinaaai buleeya cali baa rasuulka ilah wuxuu ka wari inuu yihi nabi maxamed waxaa soo dhawaaday oo dhow in uu dadku u yimaado ama soo maro waqti uusa islaamkii ka harin ilaa calaamad mooyaane anigu muslim baan ahay bas markuu muslim yiahdo yrana muslimamahay ueed dantiisuu qabsanaya ama gaalnima ha ahaato ama muslim kala ahaato marka rasuulku wu ley waqti waxaa soo dhow idin soo mari doona oo ilaamka ay ka haraysa calaamad iyo magac bes wuxuu leyahay rasuulka alayhi isalaatu wa sala xadiiskiisaas qur-aankana ka hari mayo ilaa rasmigiisa mayo qoraalkiisa qurak qur-aanka lagu dhaqmi lahaa ee horiiyo gadaal layska dhigi lahaa ayaa masaajidku u yaalaa dadka iyo guriga waa la dhunkanayaa waa la akrinaya meeshaa la gelinayaa bes lagu camal falay mayo qawaaniin kalaa udegsan ayagu ku camal falaa marka wuxu leeyay rasuulku waxaa soo dhow waqti qur-aanku وكهر إلا قرآن كومارت وراغاه سكوا قرآن بسمو يانا حوي رع يا رسول كله مساجد دو, دو ما أنت هسيطت كوا عمران طاي هسا هاد يعني ضب بوحة وين بوحة مساجد لكن وهي خراب من الهدى وهي خراب وحي خراب كطاي إبر كطاي من الهدي هدي الرسول كخراب كتاي علماءهم برسول كذات كمالين تاع علماء هم دو, دو وشر من تحت أديم السماء dadka samada hoosteeda ku nool kuwa ugu sharka badnaa ugu sharka badan maalinta waa culimmadooda bu yihi maxaa yeelay fitnadu ayagay ka soo fushaa ayagayna ku noqotaa min cindihim tahruju alfitnatu wa fiihim tacudu buu yidhi rasuulka aleyhi isalaatu wasalaam kuwa culimmada ugu shar badan maalinta dadkaa culimadooda ugu shar badan yihiin waxay ugu shar badnaadeen horta dhaqankii diineed ma lahan waa ko waa dhinaca kale fitno ayagay ka timaadaa fitnan ayaga ku noqotaaba rasuulka alay slaatu wasa bakr bn kqhunay oo kamid ahaa zuhaadi hore ee culummada ahaa kaana caabidan zaahidan ba layahahda bakr bn unys aluf baqdaad ayuu degay ku dhintay aleyh raxmat llah saaxib lqazw ayuu ahaa nin jihaad badan buu ahaa duulamaan yaya mcayn wuxuuyidhi saalixu laa basa bihi buyd sanadka xadika marku ku jiro waa nin iska wanaagsan ilaa hasa ahaate kuwa acafaa wax ka wariyalakin حديث كيسو بيوري في الرقاقي وحا قلوبتا تشلعيا والغو قرابي حديث كيسو قلوبتو تشلعيا ترمي من ما من حديث كيسو صاري سنة كو بقر من القريس باليا صوع علماء حرنكا اللي زايد كاسو إن في جهنم الأوادية جهنم الأوادية با كود تتعوذ جهنم جهنم أي كما ينقشو من ذلك الوادي وادي كاس إلهي كما ينقشو كل يوم مالين كاسو سبع مرات سبع مرات وحيوري جهنم وحا كود حيال لوادية. وين waadigaas buu leeyahay jahanabaa ilaahay ka manggasho waxay tidrahdaa ilaahayoo waadigaa hebela hay dhex gelin toddoba jeer maalintii wa inna fil waadi waadigaa dhexdiisana waxaa ku jira la jubban ceel yaroo kasii qodan kaasna maxaa ku sugan yatacawadu wa waadigu wajahannabu yatatacawadu lwaadi wajahannabu jahanabiyo waadigaasba waxay ilaahay ka mangagalaa min dalika ljubbi عيل كا وادي غسي قضن كم من كل يوم سبع مرات مالك ستة دبشر وإن في الجب عيل كا يركا وادي غسي هوس قضن لحية أبيسة كود يتعوذ من ذلك الجب جب قاس يعيل كاس يوادي قاس يجهنم صدح وسكدر وحي إلهي كم من من تلك الحية أبي صدع إلهي كم كل يوم سبع مرات maalin kasta todoba jeer waxa wey jahana waadi ku dhex yaala ahanaana waadigaas ilaha ka mangaho ilah waadigaha dhexgelin ayaduna kusii dhexyaallatoddoba jeer waadigaa ceelbaa kasii dhex qodan ceelkaas ilaa wka mawadigaas iyo jahanaa ceelkaas ilaha ka mangala ceelka abeesa kudhex jirto sadexdoodoo kale abeesadaas ilahay ka mangalaan jahanabo iyo maaragta waadiga iyo jubigaas owaadigaas yaa logu tala abeesada waadiga ku jirta oo jahana albaabadeedii dhan iyo maaragta dabaqadeedii kala duwanaa iyo waadigaas iyo waxaasoo dhan ceelkaas ilaahay bay ka magangalaan toddoba jeer maalin kasta inay abeesadaasi haysa cunin yubdo waxaa lagu bilaaba intaa ilaahay ay ka magangalayaan day waxaa lagu bilaabi doonaa bifasaqati xamalati lqur-aan kuwa qur-aanka yaqaan ee faasiqiinta qur-aan ku dhaqmin abeesada ayagaa lagu bilaabay ayagan cunaysaa wey فيقول مركو فيقولون ايه وحي لين كو علوم علوم ماذا حن حن وحي لين مركي أبي صلاة عنتو أي ربي اي يا رب الرب جيو بدي أبينا أنا جانا لكوب بلا أبي عذاب كي أبي سعون كان قبل عبادة الأوثان كو إلهي غير كي عابده كهرو وقال ذي ولي لما عذاب الجوات كو مشركين ثان ولي لما عذاب هل كي تاجين uw xumaanta ah ee culummada xumaa ee fasaqaday qur-aanka taqaan lakiin qur-aankan ku camal falay ba intii la sooqaqabta waadigaa lagu dhexririy abeesadaasa cunays intay hadlaan bay ley l ma ma gaaladan ka liidanaa gaalada welimaada cadaabin anaga maxaa noogu bilowday qiila lahu markaasaa lagu leeyahay laysa man yaclamu kaman laa yaclam waxaa la leeyahay cidda wax taqaana laba mid aha cid aan waxba aqoon marka waxbaa taqaanen w taqaanen umina haqmina aartaa u maqraati kacaya xadiis buhaari ee xa uu soo saaray muslim oo min xadis abu hurayrata rasuulka ilah u idi dadka maalinta qiyaamaha kuwa loogu hor xukumaya waxaa ku jira saddex qof waxaa ka mid aha nin qur-aan akriyey oo qur-aan bartay oo markaasi qur-aankii markuu bartay una bartay si loo yihaahdo qur-aanku yaqaanaa ee waa qaari marka ilaahay geena la yidhi hebelow maxaa soo samayse ilaah qur-aankaadii baan bartay qur-aankaadiibaan ku camal beentaa wayaa laley waxaad qur-aanka u baratay si lagu yiaada qaari baan ahay waxbaa aaquran baa aaa idiia lagu yii magacii heshay hashaatee dheefkuma taala maanta waa lagu cadaabaya sidara alas sidaleeyihiin ahlucilmigu waxaa kaloo ka hadla aayad ilah tabaaraa wataalal yayua ladiina ama lima taqulua maalaa taca waaasam maaledii kaburamaqtan ind la a taqul maa laa tfcaluna ولذلك العلماء دو يرى هذا كان عالم كعلم جيسان كل رغم ينوحوا لم يدي هاي شمع أي ضدك الشيطان في الصدام شمع ضدك أوفيين يفكي بكيليا لكن أصيغ ويسكوب يا صمح كان حن علم جيغان ضدك واحد الغياب إن المسائل لكفى إذان لكن أصيغ ويسكوب يا سيدة شمع عاصو كولي سيدة أي تلماما عليه رحمة الله ولذلك الإمام الغزالي عليه رحمة الله مثال بو أرنتاس ضدك قفك وانين يا ضدك لكن نفسي سان وانين يا وحبو شيغي وحي روى ميتك وح ان وحو لمي دياي بوك او كالا بوك او ضدك وفا لكن ما سوح ما فايزين بوك وحا لوكورا وحي وقفك وحبو كورتا وحا كورتا كفايدة لكن سوى هاكوس كيالا وحبا كما فايدة قرا الكارا ساسو كولو لمي دياي بيري علي رحمة الله عليه رحمة الله عكرو لمي دبيري اربضا اربضا دوم بدجيني سابر كاتب ايدي وكو فائدي سؤال اربا كطلط لكن ايدي حاو كان فائدي فعل كاراس كاسوه الله اللهم يدبو علي رحمة الله هي. ان ضدك حن حن اي مارتي اي علومة دا اي دينتو اي غانان لكن ايو انكو عمل فلين او دينتو انكو دقمين اتأمرون الناس بالبر والتنزون انفسكم با الهي وناك ما دادو الشيقس ان نفتينا الماهي المانتين نفتا ياك اغا في عن ياك اغا ان إيه وناك ايدي ما دادو الشيقس ك وأنتم تطلون الكتاب فلا تعقلون ولذلك كواسي وحي كعام بحين خضب الرنانة إلى قرحي ومركز منابر تجلجليس ضد بدننا مركز دوف صنيسة فصاحة يمارة يمارة أي مركزات ضد كتوصة يا أنت بدن لكن كواس هو خضباء الفتنة فتنة أي كخد بيان كواس يثير الحروب دقال ضد كوك عناية ويهيجون العواضف يا وحمارة قف سكح ما سيسين بغير علم أي ضد كوك kuwaasna waa culamaa usuul siday culmad timaama lalia xadis baa ku timid kale iyagoo kuwa dadkakadigaya akadgsa kuwaas oo ah kuwa qur-aana iyo dintau bara si daka isuu soo jeediyaan oo dadka amgeega diacam baa rasuulku leeya acilm cilm hawbarana litabah bculama cilm hawbarania sidaa da culmada ugu faanaabaahabaranba yn inaad dadka ugu faantd cilmigu waa maxay waa nolosha ruuxda wy sida qofka jahilka uu bakti u yahay waxba kasoo qaad usa ulahayn lakiin cilmiga hau baranin sidaad ugu faantaan culmada kale ha baranina laakiin naftaada jahliga inad kaga rafacdid walaalahana ugu faaidaysid biikhlaasin wa mutaabacatin u bara cilmiga walitumaaru bihi sufaha dadka caqliga gaaban ee maangaabka na وجوه الناس إليكم ضد كنا سكوتش سكشي ستان أو يعني إن ده هضد ستان فمن فعل ذلك فهو في النار ما رسول سلا عدة سمي سنار بكتيرة رسولك عليه سلا تو سلا وحي الله يه دجال أنا هين باي إنك يعني جعب عفسي هذا ناي مركز سلا يا رسولك لا يوام حي من أئمة من الأئمة المضلين كوا علماء أدت كل من يصير رسولك عليه سلا من ازداد علما ولم يزدد هدا أي رسولك اللي جوري عليه سلا عدي هنون زياسته عدي علم زياسته لكن هنون عن لم يزدد من الله إلا بعدا إلهي حقي زكا إلا ينوي الله يكسي فوق هذا سيد العلماء عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أي وحو ليه هاي ومدى نحن عبسي سي بضانا هنين منافق وعليمة وآذو علمي بدن ما كاسألوا كيف يكون علي منافقا عليما عمره نن منافق وعلمي بدن سيكون نقنيا عمره مركزو يلي عمر رضي الله تعالى عنه عليم اللسان عرب كوك علم بدن علم كلية مركوها الله يحصل ونن علم بدن لكن جاهل القلب والعمل قلب العمل كا يعني عمل كان جاهل بكية يعني علمه او كه الله يكون عمل فريمي يعني دت كان حنون علماء علم دت كان علم جي إيه حن بمعنى أف كودنا دت كشن ويريا فعل كودنا نار بويريا وي سوي يا مارتي قلب غضب xasan lbasri baay la takun miman yayajmacu cilm culamaa h ha noqon cida kulmisa cilmiga culamada iyo wadaraif axukama iyo dadka xikmada badna xikamkooda dad qof kulmiya ha noqon oo markaasi camalka ka noqdo qof aan caqli lahayn oo markaasi wayajri fi lcamali majriya sufahaa m camalkiisana u noqdo yanamala dadka maangaabka e caqliga yan cilmigan ku dhaqmay walidalika xasan lbasri ay aleyhi raxmat ullahi cuqubat lculamaa kuwa culummada cuquubadooda waxaa weeye ee xunxunaa cilmiga ku dhaqmayn mowtu lqalbi waay qalbigoodoo dhinto wey wa mawtulqalbi qalbiga oo kaa dhintana dalab dunya addunye oo lagu raadiyo weeye bicamali laakhirati camalka aakhiro camalka aakhiro aada u samayn lahayd ayaa adduunya ku raadinaysa yacnii diintii lagaga baanaa dadka ku toosisa aakhiraa dadka ugu toosisid baad addunye ku raadsinaysa aad ku shaqaysanaysaa sidaasay ujeedaan qalbiga oo kaa dhinta wa a aduaak ainta laaataduy lu aduylu he ay qaarood daheen ajibtu lmubtaac alaalati blhuda waxaan la yaabay nin bd badi hanuun dhaafsana ahanuunkiibu agga iska dhiga badi buaatay adunya aman yshtari dunyaahu bdiini aab buyi lakin qofka laakin adunyadisi u n diintiisii addunye ku beddeshay ayaa igala siyaa badan bu yi odntagg indigaaduyatmaraadhaldhaayare aara dhawaacjabu min haadayni buu yidhi labadaan waxaan kala siiyaa badanahay buuyidhi man baaca diinahu diintiisi cid ku iibsatay bidunyaahadunyo bidunyaa siwaah addunya usa asagu lahayn kii hore wuxu addunyo adiga kuusoo noqonaysaa diintii dhaafsatay laakiin taa waxaa kasii daran addunyo aadaan lahayn diintaadaadhaafsatid nin adunyo uska leeyahay oo nin kale aunoqonaysa adunyada oo iska leh ayaan diinteeda u burburiya diintda u dhaafsaday waa kuwii somalia moryaana udagaalamay ninkaan mooryaanka asaga ku shaqeysanaya ninkan kan qabqablaha markuu yan meelsii qabsado xukunkii qabsado kii u dagaalamaya ma yaqaan marka dintaa waa haafsatay aduya nin kale leeyaa ah min haa labadanbaagala sii dara bu yi labada igala sii daran buyii an labade aa qofka an dhaafsaday dintiis aduya nin kale leeyaay وانا ضدك مارتي ميلا هاي كل ما حكم ذا قف علمي يقان هذا نعم كو عمل فلين ضدك ميلا هاي كل لذلك محمد الفضل يري ذهاب الإسلام على أيدي أربعة أصناف من الناس إسلام كو حكو بابا يعني ضعف كو أفر نوع وضدك كميرا قعمه هذا سنف لا يعملون بما لا يعلمون يعني لا يعملون بما يعلمون وكوح aan ku camal faln waay yaqaaneen waa qeyb a kuaaburburywa sinfun yacmaluuna bima laa yaclamuun waxay samaynayaan oo ku camal falayaan waxaysa aqoon waa jahil aabidwa sinfun laa yacmaluuna walaa yaclamuna waa kooxna waxa wey qeybta saddexaad cilmina malahaan camal lama samayna waa iska noolyhii wasinfun yamnacuna naas min atacalu kuwana waa kuwa dadka udiida ia diinta bartaanba meel kale horkaay لبضع دم بقى وجهه لعكسه لا دم بقى وجهه طرن ولذلك السلف كورنجا عليه رحمة الله وحاس كيل على سا سوفيان سفيان الثوري عابدك جاهلك في تنديس إسكيل على قال عالمك فاجر كان إلهي كما قال في تنديس فإن فتنتهما فتنة لكل مفتون بير عليه رحمة الله فتنة ضوض وقفك كسطاف في في تنديس فاجر عالم يعني مد عالم علم جيسان كعمل فلين إيوه مد جاهل إلهك عابد جاهل إلهك كعب ولذلك أرنتي النعيان وكله قف كيف السادة علماء كاملة كم إذا علماء إذا كم شبهي يهود أيو شبهي عابدك أما مد الجاهلين تعوام تكيف السادة نحوم نصارى أيو شبهي بير مكحول بيو أرنتي علماء وشان كم إذا إنه لا يأتي على الناس ضدك مؤمن يدش يسمى صومرة يوحي الله يباهي عذابه إلى أنك عالمك e ayaga kudhex jira au ka xumaan bato min jiifati ximaari dameer baktigiis ila uu ka qurmuunaado ninka caalimka ayaga ku nool markaas ayaa wadigii n waciidka ilahay u yaboohay oo halaga ilaahy u keenya markaas n aaba aaalimu ida kaana alima b alam yakun cafiifan ninka caalika haduu cilmi leeyahay lakin uusa dhowrsanayn buu yidhi kaana dararhu ashadu min darari jahlia وحكب درينها إنك عالم كه علم عمل فلان بيجري لبك ومضة كوهيو وحو وح وحك جهل وكوهيو ضدك من كان يلبس جبة وعمامة فهو الذي بال فهو الذي بالدين والدنيا عليم وإذا تزين جاهل باللباسه سماه أهل الجهل لقمان حكيم بينه قف كي عمامة يشاكت كصحرته كاس بينه ضدك متك الدنيا مارتي دين بعلم ولا بينه لذلك إنك جاهل كا لك علومات أسكوس وقرحيو ضدك أهل الجهل يجوا يكون جعابيان لغمان الحكيم نك حكمة أبو صاحبك يكون جعابيان ضدك الفضي بن عياد عليه رحمة الله العالم التواضع يور نك عالمك التواضع إلهي تبارك وتعالى وتعلي وأنك علمك يسكو عمل فلي عالمك الجبار كان وعلمك يسكو عمل فلي لك تواضع إلهي حقي سوى اللون عبيه قفك ilaahay tabaaraka watacaala dartii isku tawaaduc u muujisana ilaahay xikmad ayuu dhaxal siinayaa wuxuu yidhi caalimun caamilun mucallimun ha nin caalim ah oo cilmigiisii baraya dadka asagoona ku camal falaya waxaa looga yeeraa fii malakuuti samaawaat samaawaadka gudahooda ayaa looga ye malaig baa u ducaynaysa bacdu salf bay odran jireen kunaa nastaciina calaa xifd lcilmi cilmigu inuu noo sii jiro aan xifdina waxaan ku kaalmaysan jirnay inaakuamalfao haddii laakin an ku camal falin cilmigu waa baaba marka kuwa xunxun e culumada xun iyagoo ilmigoodaas kuma camalada markaa i bartmg w u dhawaaqaya oo talefon u diraya caa haduu taleonka qabto oajiibo oo camal aad ku dartid cilmigaa waasi laa haday saaa diinso ma irtaxala cilmigii waa kaa guuraya oo cilmi ku harimayo camal la ku harimayo علماء إن صو وحكم خلافي منهج كأهل السنة والجماعة وآه يعني ضدك إن دين تلاه لبر أيوة وحكم قوان رئاس يمارتي ضد رئاسة هاي اللغو لجو ما بن عبد الله الدستري أيه علي رحمة الله أي هذه الأمة ثلاثة وسبعون فرقة بيت ومضان وصد تضباطا يسدح فرقة إثنى تاني وسبعون هالكة بيت تضباطا يلا بكم يدوه هالك بيت كلهم يبغضوا السلطان بيت الضباطن كا اللي برضه أزكر ببيع ما راح يبيع عراضان بيجروا علماء والناجية هذه مد بتبادل سيب إلى هذه الواحدة مدة التي مع سلطان وامدأ إنك ما تحونها الله صعوتها هي دولة سلام قريبي استكسم مدة باب مد بتبادله بيحكسوها رأي وعلماء أصول وركوا إن ما نتفير مكاس الدنيا تشوف ما نت يكوها رسوم رأي وحيمكافك رأي أن بضتك يكو التحرد يعني الخروج على الحكام يا القتال بين الناس يا في الفتنة اللي دجالمو أنت بس ما نحن مايكون مشغولين رئاسة لكن دينتي يوينا جدتك الله بري لها يقوي كم مشغولة حصل البصير أيال نوح اللي يوحى لنا صاحبها تصدق صرهم عبد الملك بن حبيب أيوري في كتابه أدب النساء صفحة بقول سيدتني تضغ يونس بن عبيدوي صاحبته الحسن الحسن البصري يعني صاحب لها ثلاثين سنة صدق صنع حسن البصري كمان ما قلبه يروي لي إنه يدي nin madaxweyneha ama amiir baa la casilay amiir baa la magacaabay sicirkiiiyo badeecadii way kacday hoos bay u dhacday kuleylka magaalada waa daran yahay qabowga magaalada waa daran yahay weligii kama maqal xasanulbasri markaasi inuu sheegay markaasi uu ku hadli jiray sidaa kama maqal buy hase ahaatee wuxuu sheegi jiray mawtkii jaa-akum geeridii waa idin timid waxaan kusoo gabagabeynaya walayaa qofka marku cimigaas baranay دور موضوع يرا أو كتبتها علم أهل علم كقدر دان مين أي دتك برتان أيان على أما يركب بحنية أو علماء سيد الماما كتبته قوم زاد وحكم اللي سيد رياض صالح وطقنا في غيره بداية المجتهد ونهاية المقتصد أربعين نوي ويش جا علماء بلوغ مران عمدة الأحكام منتقى الأخبار فتح المجيد منهاج المسلم عقيدة أهل السنة والجماعة عقيدة الواسطية عقيدة الطحاوية

كذلك كتبت يعني يقف كاس ومركز دمار أوسى جدبي سيدا معرفة مطالعينك كتبته المغرن أيه كم دا المجموعة أيه كم زاد المعاد أيه كا التمهيد اتداو سراد المستقيم أصوغ وحوكه الله بالعين قال هذا اللي يعني وح معرفة بالعين قد دقيق دينه الغص وضري يشوفه أيه وحوكه الله اتداو سراد المستقيم متميا سكلي رفع العلم عن عن عن, عن الآيمة العلاب أصوغ وحوكا متميا سكلي علوم هذا إسخلاف طي إن هذا الضرين أظن يعني رفع العلم عنانت إن لقد القادو الإسلام علماء الإسلام كلمة الطيب في أذكار النبوي عليه الصلاة والسلام إبانة في أصول الدين وكذلك الفرق الفرق بين الأولياء الرحمن وأولياء الشيطان أي كم كتب الأدب أي رفت كذا يوم فتاوى الشيخ الإسلام يكتب التواريخ يفق السنة يكتب كتب أولا واحد كسر بلاوي مختصرات كي يكون كلا مركز هبون cilmigaasa markaadada saa u baran oaad u jihaadin oo u safrin dhibaatooyin badan baa kusoo wajahaya lidalika hal namud hal calaamood dadkii cilmiga usafray saxaabatu maxamed kamid a iyagoo ay badan yihiin aya waxaan kasoo qaadaabuayu madayuuka tegay abuayub nr raua a wuuaaday cubat bni caamir oo masr markaa joogay isagoo soo weydiinaa xadi rasuulk ilah ka maqlay aley slaawalaam gurigi wmrmasr soo gaaray mlmlad ansr ayuu soo gaaray oo markaas ninkaa mada kamsr madax a a markaas wuxuu amray wuxuu loo sheegay in uu soo galay aba ayub alansari waa usoo degdega usoo baxay wuu mucaanaqiya wuu salaamay markaasuu yii maa ja-aka bika ya aba ayub aba ayub maxaa ku keenay maanta markaasuu yii xadiisun samitu mir rasuulilah ayarasuulka ilaah xadiisaan ka maqlaa meeshaankeenay oo axad aniga ahayn iyo cuqbahaas aan hayn ay xadiiskaas ay saan mara wxuuyii gurigii cuqbat bni caamir oo xadiiskan ka rabo gurigiisi cid tustay igu dar markaasuu ku daray aloogeey usoo dea waaae maraaad aara nikan la ydao xadkn wuxuu ka hadlayaabuu yidhi fi atrmumi qofka mmika inla turo waa aaaaab le adusoo doontay intaaa oo rarti usoo rartay maanta way ka fududahay heltnk iyoaaditaanka cilmiga iyo gawaarida la raacy gaadida ado hadanawaqti fitna a ku jira cilmi mooya wa kalelagu badbaaday saxaabatu maxamed ayaguna waqtigoodi nool wanaagna waqtigaa jiro haddana saxaabatu rasuullahi oo nabi maxamed arkay ayaa xadiiska ka maqleen cid kalo ka maqasha u raadinaya oo intaas dhib umara markaasu yiisamitu rasula rasu ika mqlay qulkaay man satra mumina fi dunya qof mumina adunyada cidii ku asturta ceebtiisa oo markaasi markaa ilaha satrahu lauaibaaa sadakta runbaad sheegtay waa iska baxabaayub gaadidsi madn ku noday xoogaha jaa-isa ayuu usoo diray ninkiimeesa kamaa maslam malad laakin ma haleelino dibada loogu soo daba tegay mark dambeo laga dabageeyay hadiyadii uu siin lahaa ninkaas marka taasna adunya ya waba lama aha aduya agga sa dhig maaaly cilmi baro keligaaba hahaatide waxaad heleysaa wehel tira badan ilmi baro ضد كوبا ميل كليها قلت لا أنت جماعة جماعة يا جماعة علم الغنا الكتاب والسنة على فهم سلف الصالح و لا فهم كذا يا آراء يردود الفعل تدرسين إنت كل و هذا و بالله أطوفكم عليكم ورحمة الله و بركاته